بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا معنا ونكسن داود إدل كين بالكستون لقى داون إنسان كنا سود وادا شبكة داور كعالمي جاء بورما نيوز حارون تهذا مجال هذا بورما نيجو تلقى شيء يبرنامج كان يجو تلقى شيء مناسبة عيد برنامج كحنا سعسين دونا هدية برا لك النقطة. أنا عبد الرحمن على السعيدة. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا مجاعي هاي إنجنير محمد حاج داهر عبسية كانت ترسن شقالها وسارد معدن تيا تمرتا قارهان قيبتا من رونج كاس سكشر نوع فرحد وين إسلام كوردن أو إتهاي مالين عيدة أو عيد الأضحى ومالين وين وحن مركها لك كسلام إنا دمان إسلام كمل واللي جوجان تميد دافيهجا أيان لين عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. الله تقبل الله منكم من عمل الصالحات. وحى مهد إسكال إلهي مهد كسكو وحى ينهل كان أمهد نقينا سايدكا ليلاحظو بور من يوس والددال بدن كوهيا هدي قدهان سومال لامبا وحن هلكن كسلام يا والد كيغ أو وقالسا وهو يدي عبل نور إبراهيم يو والد كيغ كلاوا وح أبا أبي محمد يو هو ينمع قالي وحن كلون هلكن كسلام يا حاس كيغ قاليغا رحمة أبي محمد أو كنول مجالات لندن وحن لاهي دمان مدى إسلام كا ملك استوي شوغان بوحن لنا كل عام وانت بخير وحن هلكن كسلام يا عز والبه ومو قيغا يمغا عيغا بقرانيسا وحن كلون كسلام يا ولا لهي ملك استوي شوغان وحن كلون سلام يا دمان إهل دي دا قرابة دي ملك استوي شوغان كارهان وحن سلام يا إدي دي دا قالي كا مينونا شخص من قليل له وجوك تودن كسويلن يو دمان إلما شخص من قليل ملك استوي شوغان يعني إغنا سلام يا وحن كلون سلام يا حق شقادة أنيقو حبين كاترسن وزارة معدن تيا تمرتا وحن سلام يا وزيركا وزارة معدن تيا تمرتا إنجينير حسين عبد العالي وحن سلام يا قاسمها جود سعيد وحن سلام يا وزير كحيجينكا عبد السلام يدمان شقالها وزارة معدن تيا تمرتا والله هاي كل عام وأنتم بخير وحن كلو سلام يا وكسو جبين يا مدحوينها قرنك سوماليلان يوم مرودي سه مدحوين كحيجينكا يوم مرودي سه يدمان وزير هذا وحن الله كل عام وأنتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلي اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وحن هلكن أن حنبلية عيدة وقدرنا دمان مسلمين تعالم كقارهان ومد الصومالية ملك استيجوكتو وحن لأنها إلهي نقاق والأعمال الصالحات ك وحن كلو سيقار وسلام إن ددك حجاج ده إلهي سنة كان أسخري الله نوحن كبر إن أنا كنا سنة كذا إن شاء الله إنه نقارسيو وجزاكم الله خيرا. الله الحمد لله الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وحنا كان بليان يا دمان ومضى مسلمين تا عالم كنول عيد أضحى مباركة يكستي ضد بدن مسلمين أو ما أنت دبعتي سن إلهي وحويدي سنة يا كو كسو دولي لأنه دبو عليو يغنى وقرقارو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وحنا لكن ما أنت فرحات عيدة وقدر يا فرحات دمان ومضى مسلمين تا عالم ككل جوكتا ميل ولا أي جوكان كوا دبات سنة وحن إله وقبر يا إنه دبتك قاضو كوا نمعد يا نبضة حيانا إنه إله أسيادي سيدو كلا وحن hambalye gaar ah u diraya umada xajka ku jirtay ee gudaneysa waajibaadka xajka oo kale ah allaha inii fududeeyo nabadna inigu soo celiyo sidoo kale waxaan hambalye gaar ah u diraya asxaabteyda inta ay garaneysa iyo inta aan garaneynba iyo aabahay iyo hooyaday dhamaantood waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa allah inagu gaarsiyo bashbash iyo barwaaqo iyo aamaan. bismillaahir rahmaanir rahiim. maanta waa maalin وين ومالن عيد دي عرفوا الإسلام كلوجشروا محن سلام يا دمان مسلمين تا عالم كأردن محن له هاي عيد مبارك كل عام وانت بالخير وحن جارحان وش سلام يا دوينها أما مسلمين تا شعب جارير أوضل يعني كسو تشيدو محن له هاي كل عام وانت بالخير عيد مبارك سنة كاس سنة كيس وحن أورجين يا دمان مسلمين تا عالم كأردن ينها يك قارسية بش بش إيو برواقة ينها بتجليو محلة كل عام وانت بخير وحن هل كان كسلام يا رمان ومد سلام كا ملك استي تشوجان وحن صدق كلا حكن أن أدو كسلام يا ومد صومارة دا جارحان دا كرير أوزر ملك استي كسجيهن إن مناسبة إن إيد درتيد إذا الأحلى
waxaan in badan oo la soo koobi kara salaam yaa dhamaan ardayda classmate-keyga ardayda hadda jaamacadda soo dhigana iyo kuwa hore secondary-ga iyo intermediate-ka inta badan dhamaantood aad baan salaamayaa gaar ahaan umadda magacayga iyo muqay garanaysa munaasabadan ciidal adxada waxaan ka faa'iideysanayaa inaan umadda walaalahay ee reer awdal aan ugu duceeyo in ilaahay qalbiyadooda isku soo dhaweeyo horumarka muuqdana insha allah ee ku gudub jirno aanu ka faa'iideysano dhammaantood ciid mubaarak بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت واه ما نوين كبيعن كنا فر بقرشني صدا بشيد الحجة تمن كيجي واه يوم عيد الأضحى وافقسن بشيد تمنات أفرتي دي توتوسن فودين ومالين أدو قالية كوي مسلمين تا ومالين تي عيد العرفة مسلمين تا وكهلكم إحنا هم بليا نسويكم بكرة مقدرة يا in dhammaan muslimiinta adduunka meel kasta ay joogaan ee waxaan si gaar ah uga dirayaa waalidkayga hooyadeena Maxamed Muuse Faarax qaraabadeeda akhyaartaygu qaaliga oo ka mid yahay Ibrahim Xamil Cabdullaahi iyo dhammaan wixii muuqayga iyo wajiga garanaya ee waxaan leeyahay kullu caam wa antum bi khayr assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh in dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waan salaamayaa waxaan ku salaamayaa hambalyada ciida iyadoo maanta dhammaan muslimiinta adduunka joogo dhan farxad ay u tahay oo maanta ciideena ciidii een arfa waxaan leeyahay kullu caam wa antum bi khayr waxaan xaqan ka salaamayaa saaxiibaday een yar iyo weynba een oo ugu horeeya saaxiibkay Cabshuur een waxaan kala oon xaqan ka salaamayaa waalidintayda een walaalahay iyo reerkayaga oo dhan een yar iyo weynba waxaan leeyahay kullu caam wa antum bi khayr nabiina maxamed ilaahay baa mahadle nasoo gaarsiiyay maalmaha khayr kale ciida ilaahay baa nagu mahadnaqayna halkana waxaan ka salaamayaa maalmaha farxadda leh ciidda leh ummadda islaamka oo dhan waxaan ku leeyahay kullu caamun wa antum bi khayr waxaan kaloo ka salaamayaa waalidiinteeda iyo walaalahay meel kasta ay joogaanba waxaan igna leeyahay kullu caamun wa antum bi khayr saaxiibadeena aad iyo aad ayaan u salaamayaa waxaan igna ku leeyahay kullu caamun wa antum bi khayr ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqayn ugu gaarsiiyo raxiim bismillaahir rahmaanir rahiim awwalan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan ugu horeyn ka salaamayaa hooyadii ee Roode Maxamuud Cabdirne aanay markala wada salaamayaa dhammaan faamilka qaraabada asxaabta walaalaha muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bi khayr waxa kale waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Buurama gaar ahaan aanay asxaabtada qaaliga oonan magacantooda aan waxaan ka sheegi karin waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bi khayr بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halkan hambalyo ku saabsan munaasabada ciidda ee dalad xa uga diraya ee dhammaan ummada muslimiinta ee adduunka korkeega joogta gaar ahaan ummada Soomaaliland gaar ahaan ummada gobolka Awdal gaar ahaan ummada magaalada Buurame waxaan kala hambalyo u diraya waalidintii qaaliga aabahay Faisal Maxamed Ismaaciil iyo hooyadii Faarax Geelle waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay inuu gaashay bishii barwaaqo waxa soo kale igu leeyloob karno hambalyo qaali u diraya asxaabteeda qaaliga Axmed Ismaan Saciid maxamed ismaan saciid saciidaha magacantooda la soo koobi karin waxaan leeyahay ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo bashbashii barwaaqo oo kulli caam wa antum bi khayr dawadeed waxaan bartay uga jirnaa barnaamijkii hanyada ciidda garabkay midiga waxa taagan gabadh yar magacaa walaal qinaacdi sabab ciige maanta ma faraxsan tahay ha ayaa halka ka salaamsa aabahay hooyadii lama iyo walaalahay ka dhammaan halka fadhiya iyo kuwa muslimiinta caalamka ku baahsan iyo waliyinteeda iyo dhammaan cid kasto garanaysa muuqayga magacay garanaysa waxaan ku salaan salaay ku dhahatay milgo sharaf maamuus qadarin mudnaan qiimeynu ku fura taas oo tagu qaalisan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh runaantii aad baan maanta faraxsannahay shucuurteedana kulli lama qiyaas kara maanta maadaama ay tahay maalin weyn oo ah ciidul adxa oo ciiddii weyneed ah oo maalin barakaysan ah waxaan uga faa'iideysanayaa arrintan dhammaan inaan u diro hawada mariyo salaan qiimo leh dadka muslimiinta ah sawir wax salaamaya baahda naga duubaysa oo neen ilaahay aad baad maasantiin saad noos sa fikirkeena noos u cabil lahayn aad baad maasantiin wa salaamu calaykum wa rahmatullaahi bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu Cabdi Shaqas Deeye waxaan maanta farxadda ciida ama shucuurteeda inaan kala qayb qaato doonayaa asxaabteeda qaaliga kamid yihiin Shabeel iyo Haaji iyo Maxamed iyo Cabtax iyo dhammaan ummadda Islaamka ee walaalahay inta magacayga muuqayga garanaysa waxaan kaloo halkan aad iyo aad tahaniyad aan la soo koobi karin uga diraya hooyaday oo aad iyo aad u jecelahay saare aadan iyo aabahay shaqsan deeye oo mar walba aan tahaniyadayda ugu horeysiyo aan jecelahay iyo dhammaan ummadda Islaamka meel kasta oo joogan iyo walaalahayna dadka xashka ku maqan maanta iyagna ku jira yowmo ciida
فرحدا دمان مسلمين تردن وحلاي أمين كل ما أنت واحد نقول مالن عيدا عيدا تل عيد عيد الأضحى كل يوم مدى النبي محمد واحد شعلين آد يا آد ويقول عيدان عافمات يا عمر در كل عيد واحد يوم مناسبة آد وقيمة له مناسبة دار سؤاه إن لسعفيه وحبا علوش أن لسكوجهين كل شلي تولنا ضد المسلمين توي وضع صومنايان وحن إلهي كبر يا إنه إلهي صان كي شلي تولنا نجا أقبله ومد حش كتكت مسلم كنا نبض قب يخيره هو يجوس عليه يجا أودم بيجوجي لقدر مد كله وحن هل كان آدي هذا السلام يا دمان مسلمين تها ملك استأي شوكان كل وحن قدام غنا يا مسلمين تلا دي بيو وحين ما أنت أن عافيمات كل عيدين ده دو حجر مسلمين وحبت كل عيدين مركا وحن سلاي ده كار دي باتي سن مسلم كا كل وحن هبون إنه ينوب ده دعينه وحن ولا إله دي باتي تقدر قاعدة وحي عافيمات قبائل كيف عيدي سن كري ويا عيدة وكر يا بي حنون وحن لنا سيدك دقة إله عافيمات سريع أنا واسع إله الرحمن الرحيم أولا السلام عليكم يعني وحن يعني مقعد وحن محمد عبد الله محمود وحن وهرين سلام يا أصحاب حاجة أنا كبر فردنا walaalaha yani magacyada farabadeen sida Cabdi Qadir Cabdi Aziz yani Maxamed Shabeelle iyo Cabdi Faah yani marka labada salaamaya dhamaan umada muslimka waxaan leeyahay ciid wanaagsan caafimaad ku ciida amir dharar ku ciida waxa kale oo salaamaya yani walaalaha Soomaaliyeed meel kasto joogan waxa kale oo salaamaya walaalaha reer Buurama inta muqayga taqaana ayay intaan yani magacyada taqaanaba waxaan yani kale oo salaamaya waalidinteeda aygu horeeyso hooyo oo yarada eenay wax kala salaamaya walaalaha qurba joogta wax kala salaamaya walaalahan saxaafadiga dubisa intaas waa salaanta salaanta badeed ilada boorama iyo dhamaan inta daanfaha dunida ku noolba waxan halkan salaan iyo hambalyo uga dirayaa munaasabada ciid awgeed waxa la yeekuna caamanta bixir gaar ahaan reer boorama iyo reer awdalba iyo reer Soomaaliba iyo sa local fafug yaayba dhamaantood waxa la yeey kula caam waanta bixir halka la waxan oga diraya salaan waalidadeeda hooyadeeda abahay awlan horta magacaygu waa qadir abdullahi aadan waxa mahad gar ahaan aad iyo tug gudahaad bas kale allah mutaysta subhana wa taala inta manta aragtideeda ka dhibto horta waa ciid aad u wanaagsan aanan la soo koobi kan waxa ay tahay waxaan aad u salaamayaa gar ahaan walaalahay hooyadeey macaan iyo abahay bas iyo umada nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ee dunida daafaan maanta ka wada baldigaysay wada leh allahu akbar allahu akbar mahad gaarna waxaan seenay marka bishweynta reer boorama oo markaas uu soo dabaldegay ciidan farxad weyn ka muuqato mar saddexaad waxaan mahad seenayaa waa muslimiinta labbayk allahumma labbayk xajj kale runtii waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhair muslim muslim geebigiisa kullu caam wa antum bikhair ku wada ciidayno waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta daafaha ku nool iyo kuwa reer Soomaaliland ba oo kulli ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhair sidoo kale waxaan salaamayaa walaalaheena xajir joola allahumma labbayk kahaya oo sidoo kale waxaan salaamayaa waalidiinteyda igu soo tabcay hooyaday Xaawi Ibraahim Nuur aabaay Umar Miyaad Roble oo isaguna runtii Saudiya joogo maanta xajir ku jira run ahaantii aad baan u salaamayaa sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahayda dhow ee maalmaha dhowr baxay oo ka mid ah Khalid Umar Miyaad iyo walaalkii Iyas Umar Miyaad walaalkii Maxamed Umar Miyaad walaalkii Yasiin Umar Miyaad walaashii Nimco Umar Miyaad walaalahay oo dhan baan salaamayaa runtii waxaan salaamayaa iyo kale dhammaan muslimiinta ku leeyahay ciida ciideeda Ilaahay bashwaal barwaaqo reereen ay nuu gaasiyo kullu caam wa antum bikhair dhammaan baa halkan waxaan ka salaamayaa ummada ku nool magaalada Buurama iyo dhammaanba muslimiinta meel kasto ay ku ciidayaan waxaan leeyahay ciida ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo ay u gaarsiiyo kullu caam wa antum bikhair baan leeyahay dhammaan halkan waxaan kaloon ka salaamayaa dhammaan ehelladeeda qaraabadeeda iyo hooyadii aabahay oo kale ahay ciid wanaagsan Ilaahay ciida ciideeda nabad iyo barwaaqo ay u gaarsiiyo intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijkii khaaska ahaa ee nila socodsiinay waxaana barnaamijkii ni daadihinay anigu Cabdiraxmaan Cali Saciida waa kamaradii Axmed Siraaje iyo bahda Boorama News ee magaalada Boorama isku duubna waxaan ugu dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo